برصاب که گوبل کسناگ محمد احمد عالی انتیم بر او من تا خد که تلفون که گو ورهم یه تلفیشن که عالمی گه استار تیفی مرو کو سگناد دیگ مده عیلف وینه گلبید که گوبل کسناگ ایا وحاو دمان مدح دقمید که ایا عقاش دیگ موین که گرادگ عیلف وینه یه درر وینه کو ورگلیه اینه کوب یه صدن که بیشه می لبدا کون یه سیدید یه طبن که او کو بیگن مالین تا سادن بیا ای سگو یه مادان دیگ مده عیلف وین halkaasi oo laga hadli doono xaaladda nabadgelyada ee deegaamadaasi ku gadaaman waxaan ku wargelinayaa dhamaan xuqaasha degmooyinka ceelaf weyn garaadag iyo dherer weyn dhammaantood marxaf ahmeedkaas darimahaasa darada isugu yimaadaan degmada ceelaf weyn iyagoo laga hadli nabadaynta waxaana uu bare saabku dhanka kale sheegay in caaqilka ama madax dhaqameedka ima waaya kulankaasi wasaaradda arrimaha guduhu u arki doonto inuu ka soo horjeedo nabadgelyada deegaanadaasi isla markaasina ay ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan waxaana isagoo mar kale arrimahaasi ka hadlaya bare saabku yidhi caaqilkii ima waaya amba suldaankii ima waaya ee ka tirsan beelaha deegaankaas wasaaradda arrimaha guduhu waxay ka qaadaysaa tallaabo ku habboon arrimihiis waxaana loo arkayaa inuu nabadda dadka hooseegan ka mid yahay sidaa darteed waxaan ku adkaynayaa dhammaantood inay ka soo qayb galaan shirka farta nabadda lagu xidhayo hasi kastaba ahaatee degmada ceelaf weyn iyo deegaanada ku hareereysan waxa beryihii u dambeeyey ka soo noqnoqonayay xaalad nabadgelyo darro oo sababtay inay deegaanadaasi hoosu dhac weynay ku yimaado gaar ahaana dhanka horumarka oo markii hore ay xawli ku socdeen cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergabo